xaflad qalinjibin ah oo ay ku qalinjibinayaan ku dhawaad 100 arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardaydani oo ah dufcadii 9aad ee ka qalinjibinayaan iskuulka facaweyn ee Imaam Saqawi oo aasaasay caalimka Soomaaliyeed Dr. Sheikh Abuukar Xasan Maalin. Ardaydan ayaa bartay maadada shariicada Islaamka. Xafladan oo ka dhacaysay hoolka Jaamacadda Caalamiga ah ee Daaha farciida magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaana waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Daafurka kadib waxaa xigay qasiidooyin nabi amaan ah oo ay soo jeedinayeen qaar ka mid ah ardaydii qalinjibinaysay. Allah faqa rusulan sulan fadala wa ala ahda subula lidalalatihi. intaas kadib waxaa xafladda ka hadlay maamulihii hore iskuulka Imaam Saqawi Sheikh Cabdifitaax Cali Cibaar oo ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay xafladdan. Khayr Allah nisii wax way horta aaday saaka farxad igu tahay jamaacadii maaragtay muxuu u ahay bilaawgeedi aan ogaay oo saakay maaragtay taxarujkeedii iyo farxadii aan ka soo qayb galay waa maaragtay waa farxad aad u weyn waaye. Marka insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryaa meesha joogtaan iyo meel ka sii fiican in ilaahay maaragtay idin gaarsiiyo ee farxaddiina uu idin dhammaystiro. Waxaan malaynaa maaragtay war badan iyo iguma jiraan farxadda ay keentay oo maaragtay igu wacay mawduuc goonihii lagu qoray oo la yiri soo jeedi ma jiro, kaliya waa idin tahniyeedinaa maaragtay tahniyeed kaliya meesha u soo istaagay. Marka waxaan leeyahay ragga Imaam Saqawi ka soo baxa aaday u badan yihiin, dafcaadka waxa waay waa aaday isku daba yaalaan, ilaahay maaragtay u ziyaadiyo. Waxaa sidoo kale munaasabadda xafladda ka hadlay maamulaha iskuulka Imaam Saqawi Sheikh Abshir Cali Cibaar iyo qaar ka mid ah ardayda oo khudbada ka jeediyey, kuwaasi oo ku soo jeediyey luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga. Iskuulka Imaam Saqawi oo ardaydan aad u jeedaan soo saaray, dee hadda iskuul la aasaasay ama ka shaakeyn rabo ma ahan. Iskuulku waxa weeye waxaa la aasaasay sanadkii 2012-dii. Maxalli ardayda hadda ka qalin jabinaysa waa ardaydii ama dufcadii 9aad weeye, waa dareemi kartaan 9 dufco weeye. Saad arkaysaana waxa waa farxad noo ah in raggii ka qalin jabiyeba ay jaamacado camid ka yihiin oo ustaadka arkayseen, iyo rag badan oo mashaayikh fara badan oo hore ay ka qalin jabiyeen oo maanta magaaladan magac iyo maamuus ku leh ay ka qalin jabiyeen. Marka adinka kaliya ma ahan halkan, marka waxaaba ku jirtaba dhiirigelin, maxaa yeelay dadkaas hortiina soo istaagayay, hortiina ka hadlayay, in badan oo ka mid ayaa iskuulkii ka soo qalin jabiyey. Faqad qaala amiiru shucaraa axmedu shawqi qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula fayurashaaciru anna dawra almucallimi min alahimati waalcadamati alatii tajcalhu yakaadu yuqaaribu dawra rasuuli aladii arsalahu allahu tacaala lihadaayati innaasi liiqraaji min adulumaati ila nuur ونود أن نتقدم بهذا الحفل المبارك بكل آيات الشكر والتقدير لسادة الفضلاء والمعلمين الأجلاء الذين بذلوا الوقت والجهد وكرسوا حياتهم من أجل خدمة العلم والطلاب. After that, I wanted to talk in topic about education. Education is indeed plays an important role in social life.
In fact, Somalia education, last year farm administration led by had been ousted or top led. Education is fast. Education is the only solution. One child and one teacher and one book and one bind can change the world. After that, I wanted to end in my greeting by saying goodbye and good luck. Subaxdan imaana saddex baan ahayno labadiina seefto annasa ka way kano sagootintan ku suganahay anoo subax ka baaqanin salaamki sida qoray sabarkaasi siyaan maasani ku leeyahay. Haddii aan majarsado minka gabayga maansada madrasadaas maqlaysaan magacayada soo xusay maamulkeeda kala dugan mucallimiinta oo idil mawlahay ha dhowro muraadkooda oo idil meel fududa logeel. Waxaan aad ugu hambalaynayaa ardayda ka qalin bedelanaya iskuulka Imaam Muuse Qaawi. Waxaan leenahay macnaha waa qalin bedelasho ee ma ahan qalin jabin. Sidiiba ardayga uu sheegayay seexa maynoo socod baan na sugayo waa kandha ardayga seexa maynoo socod baan na sugayo. Waxaan wada sheegaynaa dhammaan macallimiintana ay sheegi doonaan in aan la seexanaynin. Micnaheedana ma ahan in qalin la jibinayo, qalin haddii la jibsho waa la seexday, waa qalin bedelasho. Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Caalamiga ee Daaha Ustaad Cabdifitaax Dhoodaan iyo sidoo kale camiidka qaybta shareecada Ustaad Maxamed Balac. Dabcan iskuulka Imaam Muuse Qaawi iyo Jaamacad Daaha looma kala turjumayo, waa Imaam Muuse Qaawi waa Daaha, Daahana waa Imaam Muuse Qaawi. Laanahu iskuulka Imaam Muuse Qaawi iyo Jaamacad Daaha waa hal manbac ama one source, hal meel ka imaadeen. Markaan sidaas leeyahay waxa waaye waa dadka mu'asisiinta Imaam Muuse Qaawi iyo mu'asisiinta Jaamacad Daaha waa isku mid. Runtii farxad weyn noo tahay maanta halkan inaan ku wada xafladeyno. Sidoo kale iskuulka Imaam Muuse Qaawi iyo Jaamacad Daaha waa isku hadaf oo halkaasna waa isaga mid yihiin, sidoo kale waa isku shaqo. Laana iskuulka Imaam Muuse Qaawi laba shay ka shaqeeyaa: kow, in ay ardada baraan shareecada Islaamka, sidoo kale inay baraan maadiga. Jaamacad Daaha iyadana sidoo kale waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ugu caansan dhanka shareecada iyo sidoo kale isku bixiya maadiga. Maxaa yeelay jaamacadaha intooda badan xaqiiqatan meelba ayay waxay saaraan xoogga saaraan keliya, laakiin Jaamacad Daaha waxay kulmisay shareecadii iyo maadigii. Maanta heer fiican ayaad joogtaan, heerkaasi oo ah in heerkii dugsiga sare aad maanta kasoo gudbaysaan. Sidaa darteedna xafladdiinnu maadaama ay tahay sagootin, dad badan ayay soo dhaweyn u tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan idin soo dhaweyno haddii aan nahay bahda jaamacadaha, si gaara Jaamacad Daaha inaan idinku soo dhaweyno oo maanta hoolkeedii aan joogno oo xafladda sagootinta halkani lagu qabanayo. Aad baan ugu faraxsannahay, farxaddana waa idinla wadaagaynaa. Intaas kadib, qaar ka mid ah ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayado ka turjumaysa faa'iidada ay waxbarashada ay u leedahay ardayda, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad aad u weyn. Gabagabada xafladda ayaa qaar ka mid ah ardayda guddoonsiiyey hadiyado ay ugu talagaleen macallimiintii wax soo bartay. Miski Marisa, Salaam TV, magaalada Muqdisho.